مرشح كولاكين يحرون تا سي دي تشي وحي باق صحفيات ادريان هوغان كدغنكا علماء الدين كا غنع سطادا سياسيين تا حكومة دا حسبية دا اي اورادا سياسة دا صحافة دا يدامان دانياشا ارماء دورشوين كا إن مدح دغميت كو كسو نغضان حينداب كدغنكا اي توبتي وعنيد اي دحدحان نمدي ايو هان تشريان بلشادا نغضانا مرشا iyo mustanbeedka bulshada Soomaaliland ee aanay dhinac ka noqon tartanka iyo sirdanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasada maanta oo ay bishii ku mudaysan tahay 15kii October maalin Isniin ah madasha kolageen iyo xarunta SCDG waxa ay war saxaafadeed ka qabanayaan arimaha doorashooyinka ee loo balansan yahay 13ka November 2020 afrilaatanka inay ka qabsoomaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland madashu iyadoo ogsoon ee mudnaanta ay leedahay muhiimadda ay leedahay arimahaasi waxay soo saartay war saxaafadeedkan madasha kala madasha kulakeen oo la aasaasay bishii koowaad 2023kii oo xaruntoodu tahay magaalada Hargeysa oo ay marti geliso xarunta CDG waa madal ay ku midoobeen قيبة كميدة أقويان كتمريد سومالان وحقرد مسؤولين كلا دوان أو كترسن هايدا همدا حبنان إردالك إكاول غرا قبلة سومالان مدرشاني وحي كتب داي سيدي أي قيب وغنقون لهاي وغيب قادن لهاي أريما هورمركا إكا سعودة ودنكا وإكاميديهين أريما هدورشوينكا مامولوناقا حالينتا خلافاتكا يدير قلينتا وضا خلافات کا مرکز تاگن مدتی ایچرین وحی قبطین مدرش کلکین داد علمی دیو لگو در راستین یو عریمه ها قضبه دا مرکز دلگه که چرا سیدو کلا وحی قبطین شرر کلا گیدسن آیکو کلا قبطین مگالو اینکا سومال لان سیدو کلا حرون تو وحی قبطی در راستین ای دیر دکو ساریسو دیهن مانگوناگا یه دیموقراتیه دا madashu sidoo kale waxay la shaqeysay guddi hoosaadyada golaha wakiilada oo ay ka caawisay tasiilad arimo farsamo madasha iyo xaruntu waxay baadgoobayaan hana waxay bogaadinayaan hanaanka geed socodka deerrooyinka Soomaaliland iyadoo markaas ay jiraan horumar la gaaray waxa hadda jira walaacyo ku saabsan doorashooyinka soo socda 13ka November ee sanadka waa maalinta صدحة وانك نوفم بر اللابة كوني آفر لاباتنكو ومالين تايكو استيسان تاي دورشان مدحتو يدا اي اوررادا سياسة دا اي سومالان سلو دورتو مدحوينها شانت سانية ساسع دا اي سلو دورتو اسحاب تاقارنكا اي لابة كون اي آفر لاباتنكا الا اي لابة كون اي آفر يصدنكا اي دا دموينو سيقالة شاقو هايان حابكا اياه نانك دورشاداني وقف سومان دورشادو واترتن waxa ku tartamaya saddex xisbi qaran oo u tartamaya doorashada madaxtooyada iyo toddoba urur siyaasadeed oo u tartamaya xisbiyada qaranka doorashadu waa tartan xor ah oo awooda sharciyada dalka loogu loolamayo ee loogu tartamayo tartan aan gacan ka hadal ahayn iyadoo la kala lagu loolamayo kala hanashada iyo kala kasbashada shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland asaaskii igleelkii nimada ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku bilaabmay in beeluhu ku heshiiyaan inay ku wada noolaadaan nabad waarta wadajir iyo wada noolaansho waxa arintana lagu hirgeliyay shirar kala geedsan oo lagu kala qabtay magaalooyinka Boorama, Sheekh iyo Burco ay ugu muhiimsan yihiin iyo shirar kale oo ka kala qabsoomay magaalooyinka Soomaaliland geedsoodka dimuqraadiyadeed ee ka hanan qaaday wadanku waxa uu sumcad u soo hooyay dalkeena oo aan dunida ka helin aqoonsi laakiin nidaamka qorisku dhiibka iyo tartamada doorashooyinka iyo nidaamka asxaabta badan waxa uu soo jiitay indhaha beesha caalamka sidoo kale waxa uu dhiirigeliyay in dalku helo maalgelin caalami ah maadaama in lagu soo dhiirado maalgelin caalami ah maadaama nidaam doorasho oo xor iyo xalaal ah oo awoodda xulashada hoggaamiyasha wadanku ay shacabku gacmo ugu soo doorayaan iyadoo doorashooyin badan guulo laga soo hooyay tan iyo markii dib loo soo celiyay siyaasadda xisbiyada badan la sanadkii 2002
ديمقراطية سومالان وحي تسالو نغطي ودامدا جيسك أفريكا يو ودامدا كولالا بدعس واي هريين اسكهوري ماديو يو معمولو كليي تلسة مداشا قلوكين أو كاشانسا CDG وحي سيدو لسودان هنان كشاقو ايو ديار قروغا هولا دورشوينكا وحي ولا كاقبان فعلو يو عريمها دي آن وحلقا قبان داوا عوكيني كلا أمنيقا يو ودتشيركا بلشدا هنان كدورشدا كلياتا حيرك دورشدا يو حيرك عنشوحو مقرحين ايان وحا قابين ايا قيمكا بلشدا سياسة دا تاريخ دا يدقا كسوبان يا شعب غرير سومالا xiliyada doorashada iyo ololaha lagu jiro waxa dalka ka dhalan waxa ka dhalan kara ficilo waxyeelo u geysanaya xasiloonida dhaawacna u keenaya habsami socodka doorashada hadaba madasha kulankeen iyo xarunta CDG waxay baaq saxafadeed u dirayaan hoggaanka dhaqanka culimaadiinka ganacsatada siyaasiinta xukuumada xisbiyada iyo ururada siyaasada saafada iyo dhamaan daneeyasha arimaha doorashooyinka sida darted madasha kala keen iyo xarunta CDG waxay ku baaqayaan qodobada soo socda si loo helo doorasho hufan oo xor iyo xalaal ah qodobadaasina waxa kamida koow qodob koowaad in madax dhaqameedku ku soo noqdaan xayndaabka dhaqanka iyo tubti wacnayd iyo dhaxdhaxadnimadii ay u ahaan jireen bulshada noqdaana marja iyo mustanbeedka bulshada Soomaaliland ee aanay dhinac ka noqon tartanka iyo sirdanka xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasada qodobka labaad in madax dhaqameedku qaataan doorkoodii weynaa ee ahaa ka shaqeynta nabadgelyada walaalinta bulshada iyo ilaalinta wada noolaanshaha ummadda reer Soomaaliland kana fogaadaan wixii bulshada kala qaybinaya qodobka saddexaad in culimaadiinku ka shaqeeyaan oo xoojiyaan wacyigelinta toosinta hanuuninta bulshada kana dheeraadaan in goobaha cibaadada masaajida loo isticmaalo madal siyaasadeed oo lagu kala taageero xisbiyada iyo musharaxiinta siyaasadda qodobka afraad in ganacsatadu ka fogaadaan kumilanka siyaasadda kana shaqeeyaan wadajirka iyo walaalinta bulshada qodobka shanaad in laamaha amnigu xoojiyaan amniga guud iyo fulinta shuruucda doorashooyinka isla markaana ay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada iyaguna ay dhex ahaadaan qodobka lixaad taageerayaasha xisbiyada qaranka iyo ururada siyaasaddu waa inay dhowraan amniga nabadgelyada kala duwanaanshaha aragtiyaha iyo xuquuqaadka aasaasiga ee uu siinayo dastuurka qaranku iyo xeerarka doorashooyinka una hoggaansamaan guddiga anshaxa doorashooyinka qodobka toddobaad in warbaahintu ay diiradda saaraan ilaalinta dhexdhexaadnimada muujinta mas-uuliyadda xaqiijinta xogaha ay helaan kala soocidda aragtiyaha iyo xaqiiqooyinka iyo ka fogaanshaha baahinta warbixinaha horseedi kara kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland iyo ka fogaanshaha baahinta wararka been abuurka oo dhaawici kara doorashada ururada qodobka sideedaad ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha doorashooyinku waa inay dardar geliyaan wacyigelinta codbixiyaasha tababaraan laamaha amniga isla markaana taageero siiyaan dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u helaan xogta arrimaha doorashooyinka la xidhiidha qodobka sagaalaad shacabka Soomaaliland waa inay feejignaan dheeriyo yeeshaan gaar ahaan waqtiyada ololaha doorashada iyo maalinta doorashada maadaama ay doorashadani tahay mid xasaasiya oo isku sidkan asxaabadana ay ka qayb galiyaan qodobka ugu dambeeya madasha kolokeen iyo xarunta CDG waxay si gaar ah baaq ugu dirayaan wasaaradda arrimaha gudaha komishinka doorashooyinka maayirada dalka hay'adaha garsoorka guddiga diiwaangelinta ururada qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida inay shaqadooda u gutaan arrimaha doorashooyinka doorkooda kaga aadan sidoo kalena ay sameeyaan wada shaqeyn iyo xoojinta arrimaha amniga.